obladaas dadka joogdhawa su diyaararaee dowladda jabuuti qeyb weynbay ka qaadatay shirkii oo guush fisan tahay oo la rabo in la dhigo baa shirkii waxaa loo duway qaahira waxaa ka shaqeeyay dowladoo danakaar kaleh dowladda talyaaniga iyo mxu ahaa iyo iyo mmrka markaas goboladaas dadka deganaa

shirkaasu shirweyna markaa lagu dhigay maxaaha garoowe waxaa kasoo qeyb galay dadweynihii deganaa goboladii laoran jiray north eat goboladii waqooyi bari la oran jiray iyo gobolada sool iya sanaag ayaa kasoo qeyb galay dadka deegaanka degan ismadoodii nabadoonadoodii samadoonadoodii dhergaradkoodii ganacsatadoodii kuli yaa kasoo qeyb galay saddex bilood baana shirkaa socday waxaa lagu dhisay markaa ba ia abaa tuua waa uwy m mamarkat baa hay waa uguwey lab odo qodobka ugu horey waawey pla waa trasantahay midnimada oomaalia marna ma ogola kala qeybo soomaaliyeed waaana maraanti ka ah aogtihiin adowladii hadda lagu dhisay qeyb weynbayka aataaa ay iyad ataa jiritaankeed khatarugelsayo ciidamadeedii inteda badan aggjirtay markaa dowlada loo dhisla daaalheedaa idaana rut ay katarkugaayo ataa gobol wa k lahaa hadda laga haysto asaad

amadolada madaxda punland meel kastaba in sidii lagu soo celin lahaa dadweynaheeduna runtii oo hegan buu yahay sidii lagu soo celin lahaa oo midnimadii markaas puntland ay ay u hirgelin lahayd qodobka kale waxaweye waa systemka dowladda oo ay puntland markaa aaminsan tahay waxaweeye stemka ahma nidaamka loo yaqaan federaal puntland iyadana waxay aaminsan tahay nidaam kasta oo dowlada soomaaliyeed ku hirgeleysa inuu yahay nidaamka federaalka nidaamka feeralka runtii waaweye somaliya waad ogtihiin waa qaran ama umad hal a leh diintood iskumid tahay dhaqankooda iskumid yahay waxa keliya oo runtii hadda ay ukala duwan tahay oogaa dhibaatada imi waa abiil runtaa afka lagama dhowlo waa klo lagaga bi karaa marka jiadaas iyadaaoo dhibaatada soomaalia ama duminta arankaba keentay waa laga bi karaa oo kliya waaweye systmka feeraalk oo markaa olo walba ay samaysato goboladeedii tae yao gaar aamaysato inta markaa lo

wadooyin ma lahayn dhaqaalo fiian jaamacada ma lahayn maantans wanaag waaan oan karaa untland waay leedahay gobolada jaamacdo badan bay leedahay isbitaalo badan baa laga dhisay wadooyin badan baa laga dhisay haqaalo badan baa jira haddagaaraa hady nodama ha nodeen iidamada ama ha noqdeen kuwa rayidka ah ilaa sodon kun oo qof omshahar ka qaata waa goboladii loo yqiin gaarwaay

wax yar rabaa inaan ka sheego puntland hadda runtii runaanta marka laeegodaa laga hadlay waxa weeye intay dhisnayd runtii waxay u dhisnayd badbaadada soomaaliyeed bay u dhisnayd wax badan bayna ka qabatay hooy bay u tahay maanta dad badan oo soomaalia oo soo barakacay maanta boosaaso garowe gaalkacyo iyo meelaha kaleba waxa degan dad badan oo soomaaliyeed oo soo barakacay guriay ku leeyihiin waa degan yihiin ganacsato badan baa jiraoo ka shaqaysta shirkada waaweynbaa jirooka haqysta htela kuleeyihiin laa kala so dadka soomaalia dhibaatooyin badanbaa jiraaamniga runti oabanqtadsoo baraa abang tamn kaoojio ioinaanu araa ka aadno amarkaanu dadweynaa la tashanay waxaanu ka fursan weynay

kismaayaa laga imanaya xamar baa laga yimaadaa hadeer dhibaatadai ugu dameyso xamar ka dhacday saameyn bay kulahayd dad badan xaasas badan baa yimaadaa caruur badan baa jooga hadda boosaaso gaalkacay meelbaa yimaada dabcan waxaa kusoo dhumanaya dad badan oo aan mxuu ahaa runtii niyadoodu fiicnayn oo ama ha u socdeen muxuu ahaa taxriib ama dhibaato kaleba kaysteen

daacad kama ahidin idinku inaad daaad ka noqotaan oo kliya alada kliya iusoo doon klymarasd nooto alad dhaba oo runtii u ambaqaadeysa midnimada soomaaliya arannimdiis lagu socla araamadiis lagu scli aa waad ogtiin maanta soomaaliya labaatan sano hadda dowlad yan leh awood dowladeed kama jirto ila hadd runtii mara la